xildhibaan maxamed axmed dakolo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland muddo bil iyo sagaal cisha ku xidhnaa xarunta dambi baadhista somaliland ee cid da ayaa maalintii shalay ahayd xurriyadiisa dib u helay inkastoo uu xildhibaanku ka cudurdaartay inuu maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadla maanta ayuu qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayay amuura la xidhiidha xadhigiisa waxa uu xildhibaanku u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu dib u helo xurriyadiisa waxaana uu sidoo kale dhaliilo u soo jeediyay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer faysal cali waraabe waxaan u mahadcelinayaa xarigaygii cid allaale ciddii somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed oo aan ugu horreysiiyo golayaasha qaranka shirgudoonnadooda weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey habeen iyo maalinba ka hadhi waayey isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn sharaf ahaanna aan habboonayn waxaan ku xujinayaa garsoorka maxkamadda oo qaran ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray waxaan ku xujinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee somalilan ay wax ku aragto ama soomaaliba ay wax ku aragto oo wixii saxanna taageera wixii qaladaad ku jirana mujtamac u bayaariya anigu qoladaha saxaafadda xidhiir maan lahayn hadda wixii ka dambeeya insha allah waxaan targaraynayaa bahda saxaafadda inaan aada iyo aada ugana mid noqno unu taageero waxaan kale u mahadcelinayaa oo aada iyo aada aan u mahadcelinayaa ururka qareennada somalilan oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aada iyo aada u damqay waxaan kale u mahadcelinayaa ururka xogolgasaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayada moral labadaba eegayey iyagana aad baad ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha madasha weliba raggii hadlay xasan guure oo taariikh weyn somalilan ku leh hadalkiisana uu yahay hadal qalbigayga aada iyo aada u daweeyey waxaan kale u mahadcelinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorka weynaa ee ummadda reer somalilan meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay deegaan deegaan qof qof hadday salaadiin tahay hadday mutacalimiin tahay hadday waxgala tahay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda somalilan mustaqbalkaaba inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka wadani siyaasiyiintiisa guddoomiyihiisa ningerboodkiisa oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadiyahoo beerka lagu dhufto isaguna oo aan ka tirsanin weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale ila dhaqmay unaanay hab gobonimada soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn iyadana saasaan ugu mahadcelinayaa waxaana leeyahay wixii farta meel kale u taagado ilaahay cafi doystiista oo anugu ka mid ahay ilahay baa cafiska weydiisanaya arrintaa taana intaasaan kaga waxaynayaa mar labaad waxaan aad iyo aad mahadgu celinayaa odayaasha qabaa'ilka iswada xogaamayay weliba odayaasha meesha habargol oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee a murangalay iyagu si gaara isu xilqaamay aad iyo aad baan mahadgu celinayaa guud ahaan cid allaale ciddii somalilan ciiddii soomaaliyeed ee xadhigaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda u dhaawacay aad baan ugu mahadcelinayaa rabadaan bay ahayd markii la xidhay maalin cibaaday ahayd sagaalkii bisha la xidhay waxaan uleyaa rabadaanta afar casha ayaan la deela soo manaa lixdi kale waxaan kusoo halkaasaan ku soo manay anugu waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay cafis bay iga yihiin marka laga reebo faysal cali waraabe sababtoo ah waa marfuucu qalan dee qof waaloola marfuucu qalamana dee dembi ma yeesho ilaahay baa ka dulqaaday isaga wuxuu galo ilaahay baa ka dulqaaday in dee wax loo raaco wax la weydiiyo kaana taana intaasaan leeyahay arrintayda golahayga gacanta ku haya waxaan u dhaafi maayo arrintaa golaha u dhaafi maayo go-aano horena waa ka gaadheen haddeena iyaday dul saaran tahay waxay ka gaadhayaan baa iyonagana iyo go-aana maanta arrinta ku koobaya waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer somalilan aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa arrintaa xadhigayguna wax fara badan oo waayo aragnimo ah iyo wax fara badan oo xogogaalnima ah bay u kordhisay asalaamu calaykum waraxmatullah aad baa su-aal muhiima u tahay aniga habeenkii laysoo xoray gurigayga salaaddan ka soo baxay
gurigeega habeenimo la igu yimid ma filaynin gurigeega in da ciidan ugu imaanayo gurigeega markii la igu yimid si aan gobonimo ahayn oo dowladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa la dhaqay wixii intaa ka dambeeyay wax damiirkayga dhaawaca wax damiirkayga dadnimadeeda dhaawaca midna ma dareemin ummadda reer Soomaaliland iyo waliba deegaanada aan ka soo jeedan mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa aniga qabiil ima xiran aniga qof ahaan nin qabiil xidhay ma yihi isaaq ima xiran habara walaal ima xiran sacad muusan ima xiran xadhigaygaas 7 nin oo walba ay nafxaa waa sabab u ahayd iyadana meel khayr leh alla dhigi doona waxaan u sheegayaa dadkaan ee halkan nahay qabiil nin qabiil u xiran ma yihi nin qabiil u xidhnaa ma yihi nin dareen qabiil ahay qabiil dariiq qabiil markii hore la dareemayay haddeerna dareenay ma yihi waa xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa.